السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا شرفتي يا قيمة يا غاية بضن ومسكين كي مسكين عاوي إذا قبرة تمرة من شطي بروح بدوني دع لذا يا كجوكت سودوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا شرفتي يا قيمة يا غاية بضن ومسكين كي مسكين عاوي إذا قبرة تمرة من شطي بروح بدوني دع لذا يا كجوكتين سودوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا قيمة يا غاية بضن ومسكينكي مسكين عاوي غبرتين برامي شطير من رب الدنيا على ذاك جوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودو هذا أصحابي وركي قدام بيي وعليكم السلام سعيد عبد الله وركي قدام بيي مقالة دوسة مريب شركي على الديسة وركي قدام بيي الدنيا أحمد وبي وربحنا أنا كغاهية بيش عالم كأو ما أنت فريسة نسا oo ka hadlaysa amniga Soomaaliya iyo arimaha Soomaaliya ee doorashooyinka iyo shirka uu samreeb warbixinayaan kaga haya duu ilaahay raado soo dhawaada mar walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh aan Saciid oo maasantahay dhammaantiin wada maasantiin Saciid Axmed iyo Saciid Axmed dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh مروا البعض جبتين وحن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سود وهذا في ذوق الشعر قرية كرم كنبو هي أردت أمي مسوى دوس مريب وركي وقدم بي مقالة دوس مريب يعني إن لو ذاك دونا سود وهذا مروا البعض جبتين وحن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نور فارح رون فارح فاضمة عبد النور لما أنتوا عن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مروا البعض جبتين وحن الله يسود وهذا وركي وقدم بيجي ضد بدن أو قبراء أم السياسيين أم سركي شهري أو إلى السحريري أو يجاهم بليجي أرنتي حبس قدها سيد عن شجع أي نقطي هذا يعني وقوم هذا إلني جود جبارياش حبس قدها ومركي نوجه رئيسي أبد صوماليا لهلا باريتان دولة أي سميسو ولا دولة دي حاج شيخي شيخ شريف إيه مدحوين محمد عبد الله فرماج وحين قط الدولة دي وهو الرئيسي أي بارتان انتهي سميسو نتيجة ردع كسو صارت مركا سودو هذا ملو الباقي جوكتين وحن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته لما انتين انتان كقادي انتان كقادي مبا وحن الله في ذوق الشرقرية ملو الباقي جوكتين وحن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته arinta si waxa rawaa inaan inkii kaga mahad celiyo waxa yeelay dadka share gareey waa inika dadka ugu badan ee yara lahada dadka ugu badan ee ii sheeg maxaa la yiraahdaa ee fiidoga share gareey ee xugta saxda xabsiga dhexe nala baahiyay inku aha waxaan uga mahad celinayaa dhamaan inta facebook iyo youtube iga ku xiran oo qayb ka qaatay share garada iyo baafinta si natiijo looga helo anaka aan qayb ka noqono xabsiga dhexe in la helo natiijo si dhaqsiyaha ka soo baxdo waxay dadka Soomaaliyeed nooga mahadceliyeen cadaadiska aan gudiga saarnay in 10 bari natiijo sax ah laga helo si baaritaankan loo sii wado oo natiijadaasi ay noqoto natiijo umada Soomaaliyeed ay ku qancaan baaritaanka socodana ay aad u soo dhaweeyeen inika ma hadda iskale waxaan rabaa in halkan mar labaad ugu mahadceliyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ila soo xariiray saraakiisha ciidanka Niisa ee ila soo xariiray shacabka Soomaaliyeed ee qoyaanada iyo saraakiisha hore ee Niisa ee aniga intay soo waceen iga mahadceliyay sida saxda ah ee aan ugu dhiiriday inaan kashifo xog walba oo aan helo si ay ugu fududaato gudiga baarayaasha ee ku lug lahaa xabsiga dhexe waxaan la sheegay xogti xog yar oo ka bedelan oo ah in Brisi Bur la geliyay hubka laakiin waxay noqotay isbedelkeedii in la geliyay hilib iyo Bris oo ku celinaya meeshaas mar labaad waana raadinayaa nur farax wa maasantahay run wa maasantahay thank you dhammaantiin وما سنتي تانكي علي علي أبو كر مركا فيديو شير كريه أرنتي وفي عنتاي دولة دين ويقول ستي
مدحوين محمد عبد الله فرماجو الوقتي ودو سمريب كبحيانا قول ايو كجاري مركا قوشا سوايني شيقيا عبت وحمد اياد عضي مانتا هرانا انو كوشا ان باش عالمكو اي احمدو بي ايداني كو قصبتي اني شكر دو سمريب تغان وحا قلبتا اما بريتو اللي فيلا يا اني جاران وقالادا دو سمريب وفوت كسعوتا جبلان اي قلمدو سوري جبلان اي بلان وهر دعوة لبدا مدحويني وحالا إيش شاقي إن حالي قد كالتلافن كإباش عالم ككل هذا الشيء مدحويني محمد عبد الله فرماجو إيا مدحويني الدني يا حمدوبي لبدا من النتيجة صحة يعني كذا هي شركة مانتا قرمد مدوبي إباش عالم ك أو يضنا إكال دونا أمنية يدور شوينك يشركة دو سمريب أرمان الصومالي لو هالليو أو قربتك فرمي نيووك oo beesha caalamku isugu iman doonto ee saaxiibada la ah Soomaaliya ee danyaha arimaha Soomaaliya warbixin ayaan kaga haya fiidiyowga sheer garee la wadaaga asxaabtiina mar walba aad joogtiina waxaan leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh marka fiidiyowga si sheer garee marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkiina intiinan indaawanaysa iyo intii hadda naga maqleen online-ka aan ahayn ee ka qayb qaadatay inay nala baahiyaan xabsiga dhexe wixii ka soo baxay waxaan rabaa inaan ku soo celiyo natiijo ama qofkaan in lagu soo celiyo guushii la gaaray inaa in raado guushii waa la gaaray ilaahay maadiisana way timid maxay yeelay shacabka soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay arrimahaasi ku farxi doonaan waxayna noqotay in sida saxda in la kugu sheegay oo qofka uusan caddayn karin waxa la sii wado jawaanada ku jira inuusan caddayn karin laakiin xogta noogu dhow uu noo sheegay inay tahay in raggaani raashinkooda loo geliyey hubka baaritaan sameynay oo raashinkii la baaray oo xogtii leelay waxaa la helay in hilibka la dhex geliyey iyo adiga raashinkii loo geeniyey already isku miday noqotay anagu already waxaana loo sheegay in jawaano lagu wado meeshaan ay raashin yihiin laakiin in hilibka jawaano la soo geliyo iyo anagu xogtaasi ma hayn laakiin in ragga hubka ay sidaas ku heleen maalin horena hubka loo geliyey maalinka bacdiina rasaasta loo keenay ee bumbooyinka ka mid ahayd marka waxaan rabaa inaan mar labaad uga mahadceliyo saraakiisha baarayaasha xabsiga dhexe ee ugu horeeyo wasiirka cadaaladda iyo saraakiisha maxkamadda sare aada ayaan uga mahadcelinayaa waxaa la ii sheegay in la xiray taliyihii saldhigga iyo ku-xigeenkiisii iyo 12 saraakiila iyo 6 shacaba oo xabsiga ka shaqeysa iyo 9 maxaabiis inay xiran yihiin kiiskaasi oo loo hayo waxaan leeyahay waana markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed laga helo kiis dhacay in baaritaan laga keeno anuga maad celinayaa taasna waxay ku timid ra-iisul wasaare mahad guuleed ayay ku timid haddii mahad guuleed uu xoogga saari lahayn ama uu ku cadaadin lahayn ma imaan lahayn arrintan maxaa yeelay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ragga kiiska baaraya saaxiibadiis ayay ahayeen wasiirka amniga ku jiray saraakiil kale ku jirtay kiiskiiba wuxuu noqday in lagu ciyaaro oo la-aan natiijo laga kaaray marka waxaan leeyahay xabsiga dhexe dadka iga daawanaya iyo soomaaliyeed aniga kama harayo geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koriyaa in maxkamad la keeno la caddeeyo waajibka ay leeyihiin la marsiiyo oo dil toogasho ah saraakiishii fududaysay inay ku dhintaan saraakiil soomaaliyeed xabsiga dhexe oo lagu dilo oo al-shabaab ay disho raggii kiiskaasi galay waxaan codsanayaa in cadaaladda loo geeyo aabaheb hadduu yahay si ummadda soomaaliyeed cadaalad u hesho dalkan 30 sano cadaalad darro ayuu ahaa waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ka codsanayaa intaanan dhuusamareyb aadin inaan fiidiyogaas iyo codkaas ay la sheer garaysiin in cadaalad la marsiiyo dadka xiran lagu qaado dembigooda dil toogashana la geeyo maxay yeelay soomaalidu waxay tiraahdaa weesha qal dibiga qal weesha ku quus qaadatay dibiga qal weesha ku quus qaadatay marka haddaan kiiskaasi sida uu yahay aan loo fulin ama halkaas looga haro waxay isla seen in natiijo aan la soo saarin iyo in intii natiijo hordhaco beena nala sheego halkaas looga tago waxay noqonaysaa weli in ay dalkeeni u musuqmaasuq ay cadaalad darro ay ka jirto marka dadaa dhintay saraakiila dhimatay saraakiila la dilay dadaa aabbala-aana caruur la naaga ninkeedii la hooyo wiilkeedi weysa aabba wiilkiisi la qarankii ayaa saraakiishoodii waayey xabsiga dhexe
marka waxaan codsanayaa in saraakiishaasi kiis sax lagu baaraa, caddeymo sax la keenaa, cadaaladda la marsiiya, tiirkana la geeya, madaxa laga togtaa. Waa qaa'iniin, waa qaa'in waddan, waa shay waxa waaye, waa waxaa la yidhaahdaa qofka dembiga dalka gala waa la daldalaa, oo saraakiil ciidana dembiga galeen af gembi oo kale la mid tahay in cadow iyo al-shabaab hub geeyaan. Hadday maanta awoodaan in dowladda dhan la ridi karo, way ridi lahayd. Marka waxaan leeyahay hala toogto, madaxna laga toogto. Marka halkaas xabsiga dhexaan uga tegey, waxaan kaloo rabaa inaan mar labaadna aan qarxiyo arinta laysku haysto liido. Waxaa la ii sheegay natiijada ama wararka aan helayo in baabuurka isku qarxiyey la gudbiyey, oo baabuur ay ka horreysay, laakiin ciddale aan caddayn karin. Waxaa rabaa inaan qof walba u caddeeyo aniga wax walba oo la ii soo sheego, waan gudbinayaa si ay hay-adaha ammaanka ay u fududaadaan, si ay u ogaadaan in wararka la sheegayo la baaro, kaamirooyinka la baaro, la yiraahdo, iyo askartii la xiray oo hadda u xiran in la yiraahdo hay baabuurkaasi baabuurka ka horreeyuu ahaa uu yiraahdo Ismaaciil ahaa oo la yiraahdo okay, waa fahmi marka ka dhamow. Marka adi anyway, gaariyaashaasi waxaa la sheegay in la gelbiyey oo baabuurtaasi la socdeen baabuur kale, laakiin cidda lahayd ma caddayn karo, mana rabo inaan ka hordhaco. Laakiin dadku waxay noo sheegeen in liido wixii ka dhacay la fududeeyey oo dad baabuur booliis ay ka horreysay, sida xogta aan ku helnay, oo dad booliis ay noo sheegeen. Waxaan codsanaynaa iyadana in sida saxda ee xabsiga dhexe loo baaray loo baaro, saraakiishii ka dambeysay ee booliiskana cadaaladda la marsiiyo. Wararka waa isqhalaafsanyihiin, dadku waxay leeyihiin guriga Cali Maadi agtiisa ayay 4 nin hubeysan ay ku sugayeen baabuurka qaraxa. Ragga ayaa soo horreeyey baabuurka qaraxana waa dambeeyey. Baaritaanka sida aan xogta ku helayo waxay sheegaysaa in baabuurkaasi la fududeeyey oo waddada la marsiiyey. Wax baaritaana marin, wax baaritaana uusan marin. Maxaa yeelay aniga haddaan booliis ahay oo sargaal booliis ka tirsan aan ahay, baabuurka il dambeeyana aan askar saarto oo ninkii baabuurka isku qarxinaya uu saaran yahay baabuurkaas anaa leh, haddaan sii irahdo askarta meesha fadhiya gaari waa sii deynaya gaariga, anaa askar haddii la yira waa la sii deynaya. Marka waxaan leeyahay liidana sida xabsiga dhexe loo baaro waa in la baaro, saraakiishii fududeysayna hadda booliiska iyo baarayaasha xoog hayaan. Waxaan leeyahay anigu ma ka hordhacayo mana sheegayo saraakiishaasi, waxaan rabaa in cadaaladda la horgeeyo, darajada laga dhigo, xabsina ay mutaystaan. Boqolkiiba boqol baawuraa gudbiyey, waa la soo gelbiyey, xataa warar ayaa meesha iskhilaafsan oo ka dhex maraya. Marka ma rabo isjiijiidkaasi waxa meesha dhex maraya inaan dhex maro, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay nala soo wadaageen iyo saraakiisha booliiska iyo nabadsugidda, waxaan leenahay halkaas ayay baasha marasaa. Waxaan rabnaa cid walba in la baaro cadaaladda la horkeeno, cid walba in la baaro cadaaladda la horkeeno. Mar labaadan ku xilaa aabbehay hadduu yahay in cadaaladda la horgeeyo, hadduu ka dambeeyey qaraxaas in cadaaladda la horgeeyo. Maxaa yeelay haddaan la baarin oo aan laga hortegin oo aan la qaban, boqolkiiba boqol way sii badanayaan. Marka xabsiga liidana isagana sidaasaan leeyahay. Booliiska waa ogyihiin, saraakiisha baaras hadda waa ogyihiin, laakiin waa sii akidana, akid ma taqaana, waa aan siileen si loo ogaado, xoogga loo saaro in la yiraahdo baabuuraa gelbisay taliye hebel aa lahaa, meel hebel uu kasoo waday, isagaa meel hebel keenay galabtii, isagaa baabuurkaa waday meel hebel uu kasoo kiciyey, isagaana marsiiyey 3 checkpoint, isagana darajada laga qaada, xabsigana la geeya, madaxana laga togta, tuugu tuugu dhar. Waxaan codsanayaa mar labaad mar saddexaad in baaritaan sax iyadana laga sameeyo. Waa mahadsantiin. Intaasi waa arrimaha xabsiga dhexe ee liida arrimihii ka dhacay oo ay ku lug leeyihiin saraakiil booliisa iyo saraakiil nabadsugida. Waxaan iska cadiyay xabsiga dhexana saraakiil asluuba fududeysay, intana saraakiil booliis ayaa fududeysay. Xogtaasina sidaas ayaan ku helay. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad baaritaan saxa laga sameeyo. Waa mahadsantiin saraakiisha iyo guddiga baarayana. Dhuusamareeb, diyaaradeena waa dhuusamareeb. Waxaan maqli jiray ninkii dadkiisa ka carara oo dadkiisa diida oo madaxweyne qoorqoor uu ka hadlayay, oo madaxweyne qoorqoor uu sheegay, oo madaxweyne qoorqoor ku celiyey inay yimaadaan shirka dhuusamareeb. Warkeegi si fiican u dhageyso mar labaad iyo mar saddexaad.
waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida u caddeeyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne qoorqoor iyo xogta aan helayo ii sheegaysa in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu khadka taleefanka dani ay ku wada hadleen uuna u sheegay inuu yimaado dhusamareeb waxa uu tabanayana oo guddiga iyo dadka la jooga saaxiibadiisa uu u yimaado si laysla meel dhigto oo la wada hadlo. Waa ka diiday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dani waa ka diiday. Waxaa la ii sheegay xalay oo wallaahi inaan been ii sheegin, waxaa la ii sheegay xalay xogta aan helay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khadka taleefanka ay ku soo waceen beesha caalamka, ugana mahad celiyeen waqtiga iyo juhdiga uu gelinayo in shirka dhuusamareeb uu mirog dhalo, waqtigii loogu talagalana shirka uu kadib dhacay. Waxayna ka codsadeen, oo wallaahi inaan been ii sheegin, waxay ka codsadeen in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu sii joogo ilaa laba beri uu siiyo beesha caalamka, laba beri inuu beesha caalamka siiyo uu sii joogo shirka dhuusamareeb uusan fashilmin kana tegin shirka. Isla xalay waxaa beesha caalamku ay taleefan kula xiriireen xogta aan helay axmedoobe iyo dani, waxaana loo sheegay inay shirka dhuusamareeb tagaan, qasabna ay tahay inay tagaan. Way aqbaleen, waxayna sheegeen inay tegi doonaan maalinta sabtiga. Warkaas ninka ragga waa laga qora iga qora maalinta sabtiga ama berito warkayga si fican udhigeyso. Waxaa hadda magaalada dhuusamareeb la sugayaa inay soo gaaraan wafuuda hordhac u ah axmedoobe iyo dani. Warkayga si fican udhigeyso, fiidoogana sheergareeya, fiidooga sheergareeya. Waxaa la ii sheegay in axmedoobe loo sheego la yidhi tag, ma diidi kartid, waa qasab, haddaanan tegin beri iyo beri dambana waxaad ogaataa in go-aan laga qaadi doono, tallaabo sharci lagaa qaadi doono. Oo wallaahi inaan been ii sheegin, adan anigu been miigu imaanaysa, anigu wax beena iyo faan iyo wax tulufaa miigu imaanaysa. Ayaan dhawaadaa inii sheegay meesha caalamka waraaqaday soo saartay waxayna ka digtaa in waxay sitin umaleyna dad badanoo idaawanaya ku jira, waxay ka digtay inuu shirkaas baaqdo ay ka digtay. Waxaan la yidhi waa in shirkaasi uu mina dhala, in laysku tura, in laysku taraasula, in shirka dhuusamareebna la wada yimaado. Markay ka dhiga adeegeen ayaa beesha caalamku xalay waxay soo wacday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, waxaa lagu yidhi waxaan kaa codsanaa 2 days nasi, 2 days nasi, haddii 2 days ku imaan waayaan fasaxata. Wayuu yiri madaxweyne waa aqbalay. Madaxdii maamul goboleed meesha joogeen madaxweynihii waxay ka codsadeen inuu joogo. Waxaa lagu waday wararka aan helayo oo saaki aan dhuusamareeb ka helay. Waxaa la ii sheegay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo saraakiisha la socota iyo nimanka madaxtooyada la socda inay go'aansadeen inay saaki dhoofaan oo magaalada muqdisho aadaan. Waxaana lagu qanciyey in madaxweynaha uu joogo oo 4 maamul oo gudoomiyaha cumar finish uu ka mid yahay ay ka codsadeen madaxweynaha inuu joogo isla saaki. Markii saaki loo sheegay madaxweynahana in uu ka aqbalay beesha caalamka oo uu sheegay in xalay lasoo wacay oo go'aankiisii xalay uu qaatay uu bedelay uu saaki joogayo, waxaana loo sheegay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo within 2 days gudaheeda ay ku imaan doonaan magaalada dhuusamareeb axmedoobe iyo dani. Warkaasna waa xaqiiqo. Figa dambeeya weydiin beenlow igu soo waxday axmedoobe iyo dani ay baaqdaan shirka dhuusamareeb beri beri dambe ka baaqdaan beenlow nabadii nala adoo ah beenlow isoo dheh oo gudoomiye been markuu ku baranay maxaa dhacay isoo dheh. Marka wafuuda hordhaca ayaa galabta gaaraysa xogta aan helay, galabta gaaraysa dhuusamareeb oo Kismaayo iyo Puntland ka imaanaysa oo hordhac u ah madaxweyne dani oo saraakiil ciidan iyo rag madaxtooyada ka tirsan la ii sheegay Puntland. Kabacdiina beri oo jimcaha gelinka dambe ama sabdiga ayaa lagu ballamay inay gaaraan magaalada dhuusamareeb labadoodaba, haddaysan jimcada tegin sabdiga ay tegayaan. Sabdi hadday imaan waayaan wax dambe ayga qorin, wax dambe ayga qorin. Oo halkan waxay tiraa warinkii beenta badnaa Soomaakan soo dhe. Marka nimankii waxaa la yidhi shirkii taga, mana diidi kartinali Soomaalidii iyo madaxweynihii Soomaaliyana way diideen
غور غور واحد ديدين وما مول قواليدي صاحب بدو كلا تليفون انت قدرين اي رادين صاحب انا واجوك ناحي ماذا مش وكا سألين ما ايمانا ما انا اقبلا ما انا عصو صعن ما انت نوع علي فرط الله ويا تقل صمالي ساسو اقاد صمالي ساسو اقاد ما انت نوع يسكو نافين انا شاقا انجلي اه وعلى يابا ان انت شاقا كجير اقو ان صوصاران مركب عن كاعصان يا مرلا بادي مرسد حد ان اد الى السوء ذاكتد شركة بيش عالم كأقلاب تفرمية نيويورك الله بحل دون عريما الصومالية او دغ بحيادة بيش عالم كأيو صاحبة الصومالي شاقي ان شركة سنة امرت دالو امنيق الصومالي انا لقا وضاقاتو اذا ماذا امان كأم اميسون ايسرا كيش الدولد اللي ديري قليو سيد دال كان مدام حل الدورش او قليو ان امان كأدلو عدكيو ونمان كان نبديد كلقا عدكادو in beesha caalamka dhaqaalaha lagu bixin lahaa doorashooyinka Soomaaliya waxaasoo dhan galabta ayaa la soo saari doonaa waana arki doonta warmuteedka ka soo baxa shirkaasi oo la akhrin doono hadduu Ilaahay yiraahdo live-kayga caawa ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo laakiin waxaan rabaa inaan dad walba u sheego dani waa kaas diiday madaxweyne farmaajo telefoon u diray warka xogta aan helay wuxuu yiri niyo imow waa diiday ma iimaanayo ma iimaanayo man rab okay qor qor telefoon u diray ma iimaanayo ceebti ugu xumeed halkaas taala ninkii odaya isday waare iyo maxaa waa magaci islaaf digri wax yiraahay labadiin waxa laga yaaba ninkaana inay xoogaa meesha lugsan yihiin madaxweyne adigana nimankii ku mucaaridsiin laakiin anaa niman saaxiibaday waa wacna waa wacid waa zaliir isa imaada markaas idin waraahuy anaa uma soo socone meesha hadda joogisnay hadda ka tagisi shaqo kumini anaa go'aanan qaadana mana imaanan inay sorta nimanku u jilaan saskoogu maantana waa soo socda maantana farta la wiyar tagani tag buu sabre ma diidi kartidaan ilaa ceeban dil Soomaali halkaas kugu inuu san ninkan muwaadin Soomaaliyeed ahayn oo gaalo iyo imaaraad iyo ka amar qaato saas u ogaada ninka Soomaaliga waa ninka intuu tago go'aankiisa nimar qaata dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ama diida yiraahdo anigu adeer wax doorasho la yiraahdo maro dalkaana maanoon qaraxaya ka dhaan duro raganimo laakiin Soomaalidiina waa diid shirkii dhul sabreebna waa diid mana imaanayo madaxweynaha Soomaaliya la hadlay أحمد أبي إدني إما هذا بيل كعصد ويديدين غرغورة واعي ويديد ما أنت كلا غرغورة واعي تلفوا كغوة لفت قرينة واعي يوارو لو بدو سرجو إما هذا يلا مي ما أني يلا مي ما أنا نو مع عمر فينش معاك هنا دينا عمر فينش معاك هنا عمر فينش معاك هنا صومالي ساسو قال نمان كان نمان أغضت كبو بحده وقدت كب صومالي وعرف عدت كينا إرادو لما كان مودينا إني جول كبر أندري يهوين عبينا مودين لما كان صومالي نوع عبين أني ويدي إد إذا ما يسوي هذا هذا هو يقول لي لما كان عمر فيني شيء جديد أنا علي صوب عبيري لما كان مغشين الليل عمر فيني شيء كم خايف هذا كرو وقدت النقبان لما كان هوين عبين ورباش أنا هوي وكوينت وحوي لما كان كوينت لما كان هو يهود يهودا تبصيده قال وش غيان صومالي مرمان هوي حقو جو مرك هوي لوكل واي لوكل واي نما كان قالوا قالي ورك قاتا مرة بان صومالي هوي شيء نما كان مقدش إني اسمين رمانو قرعي يدلل يبلاك عن ماي هدي مقدش اسمه توأجي يعني قروا إنفرت الأجيري هذا واحد ساس الأجيري لو صومالي بيني ما دار متغنى ومدحوني فرماج أو جوان قاتو قال دينا دقي سنين دول نما صومالي إنك جوانتا أنت سرت واي ماي مرة ندلل لا مدحوني توجد دوجولا tay doorasho dhaawadaan dhilayn xilibaana arbitan soo saara doorasho dad bun meeshan ku qabanno wax doorasho qofii oo naga ilaali aniga britain rabaa inaan billaan ka tartamo doorasho qofii oo dilira dadku wax ilaahay darawan ma codeynaya marka naga daa doorasho dad bun wax asal ugu raba dani waxaan hubaa hadii oo muwaadiniin Soomaaliyeed ree billaan doorasho soo socda la tartamaan inay ka guuleysan ninku rabaa ama naga haato waxa yeelay dadkii waa naceen dadkii way naceen saas ogaad marka dadaw waxay ku leeyeen nimankaana weeyeen cibiin war la hawiye xaqo jooga hawiye local wal local nimankaana Soomaali dhanin cibiin dal Soomaaliyeed marwaan dowlad Soomaaliyeed marwaan madaxweyne Soomaal madaxweyne farmaajo minina hawiye may waxay ku cibiin Soomaalnimada diiday waxa la rabaa in meel dhow inaan wax ka aragto murfiir hadii hada tiraa meel leera wax ka fiirnaa kor ma jirto hoostaad inaan fiirishid nimankaan madaxweyne farmaajo cibiin madaxweyne farmaajo nicibiin maxay ku nicibiin
مدحوني فرماجي واجي ورواجي على ان يكون عيبين دول الصوماليات يوحوا لي من كان ان دل كان قالوا اي كبعضه امارات لغا سارو صوماليا اي تشتو دل كود علي ري وليا شغال سنورتيني انك ريان وكلا وداني انت سوا مدحوني فرماجي اكو دي دني يا احمد ابي هذا انت ما انت قلت اترى الهي مكو داري الهي مو يغنان الهي مكو داري هذا ترى فرماجي وحقو دي دنتين ورمتك وشيغين يقول لي انيو فرماجو صومالي اي دل كان هالميلا لغا حكومه اي ما هو القبلة أود ملا اي عندي سفير لمقعابة دولة الصومالية سفير مقعابة سي وحاس اي اللي قولي ما الوركي سفع عندي ما الوركي سفع عندي عن ربا مركينا قفل بقش اي نما كان نما دولة الصومالية ربا ما نما دولة الصومالية ربا ما الصومالية اللي هو يساكت مره سبب إمارات إي كينيو كينيو مرة تاني الصومالي اللي ويدك ويستكتو هدي الصومالي اللي ويدك ويستكتو ملك مغانا لقى السعينة واوين وشارئي إن محل لها إن مش هذا إي بلد حاول سكوفة ديان من ديري وحاصر ما لقى السعينة ملك الصومالي الصومالي دكتور لقى السعينة مرة تبرك مرة تبرك لورك يا جريس هدي ربطة إني تلال كسماي ملك أصر أنا كأسكري سي ملك يهوري ولوك وقرب وركي يسفعونيز إماران وحير من دل كان إني قرحيو يو الشباب إني كنا وليان وما نوم الب إلى ذن بويد إذن قد بينا بويد كسيد الشباب إلى ذن قبصل كبعد الله شغله بويد قرح كبويد ما شرط إنجلي وركي يسفعونيز لما كاسك أمر قاتان لما كان دولة مرربان دولة الصومالية مرربان قفل بإنت أقول لما نوع كلين لما كان هوي نعبين وراوي حق جوجا ما هوي نفرماجي نعبين لما كان دولة الصومالية نعبين horumar soomaaliyeed ma rabaan dalka inuu luuis ku istaago ma rabaan waa kuwaas maanta intay soomaalida diideen oo qoorqoor diideen oo madaxweynaha farmaajo diideen oo lafta gareen diideen oo waara diideen oo nimankii guddiga xaqiiqada raadinta doorashooyinka soomaaliyeed ee la magacaabay wacay diiday labadiin inay xataa magacaabeen yiri ma adi kartiin maantana la yiri tag maantana la yiri tag soo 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 أني ما أريا صو سيد عني يا بيبي ما يا وعربا أنا سومالي ما يوي جوك تك شركتك حتى ملك دقي سنين حتى ملك دقي سنين شركتك ما يا أيني شغل شركة وحن كدي دنا شركة وحن كدي دنا أيني شغل ما يشاء وحن في صوت أمس شركتك إنا لله وإنا إليه راجعون عيب كحن ملك فيديو شركة أنا داوني عيب كحن ملك عيب كحن ملك ان مدحد هذه انت اديد ومدحوين فرماجك وصوعي ان مدحوين غرغورك وصوعي اديد ان لو الهدى تك امركي اترى ما هي شركة ما حنكو ديدنا اني شو قضب كاس ما هي الليسن شركة تك ما هي فرماجي اسم فاهم انه فرماجي ماشي مطال شركة تك اله مقرارتنا بني شيء حيوك الوسان تقلي عيبتي وحمد ايا كداد حوق لو صاروا ليري شركة مباقن كرو مدعوين فرماجان رالي قلن لسي ليري جوغ مدعوين الصومالية دا تاي نين دلقات بضان تاي جوغ لببري لببري نصي لببري نصي بس عص مدعوينين والله بريا ايا كينو علي تك ساسو اقاد دولة نمو دا هير كلا قارسي اقاد ما ان او سفير كيني دبد او نين اتوبيان ساس فرط او يرني والله مركا عركا واوي سفير كيني اري ماهد دبد مركا عركي قبر اصاق كركي ستاقن او ورغد قري انت لغا فيرني كركي سالتاقين وحو قري حتى والله اغنية كركي سومالي ماشي ماشي لغا كان لكن دادك سومالي دوليون ويو وحاسي روان وين محمد عبد الله فرماجو مركي رئيس الوزارة لغا قاذي waxaan dadku haddii ku baraarugeeni madaxweyne ra'iisul wasaaraha markii laga qaaday waxaan waa diidara waa ninkii yiri ciidankeenna waxay u baahan yihiin mushaar ciidankeenna iyo amison inay wada dagaalamaan ayaa loo baahan yahay markii saddex meeda la soo qaado amison waa in afar meeda la soo qaado laakiin dhalinyarada dhintaan inikoo hub iyo lacag badan qaadanaya ma socosiyo dagaalka waa la wada geliya dagaalka waa la wada geliya kasaal yiri waa waree waa liuliyi midkaane أنا ماشي على لوكر إن سيلان نو سكيلان الشو ومنو البسيل كرونتا اسكا غيرني ولي وريا نغتك
أنا ودقال قلي مني ودقال من سني هل رجال هنا كان بيش عالمك وأوجين إن مدعوين فرماجة أي سن أو إيمانين كلا وأوجين بيش عالمك وأوجين سفير كان العيري ما أنت رميت كلا واحد العيري أن كير يو إس إيه كير يو إس إيه والله كير يو إس إيه ما أنت العيري قال أحب رأي عيري قال أحب رأي كبر عليه ضلك 24 أورز هيدا أنا بس بدي صدق غرق السما ورقال الصوصاي بعلي كير يو إس إيه ولا عيري نيكي اوف دي كير يو اس اي صومالي اوف دي والعيري مان والله وبالله انا بني شيء كم علي ضلك ريليز كم بعد مركي اوامير الدولد اي واحد برشد الدولد وقادون وهي واضح برا دعوتك قطبي نيسا لودري ورقاد على صوصار افر لا تسعد لك بحالي ديك لي قورتا انت الغورتا ديار لك ساره تيكو بشوز صح مركي كان كتب من عاد وكير يو اس اي إن والله بني شيء وسكن تايم أو صومالي قف بيش عالم كأما قرمين من القصة عدد ذلك اللي قعيري وفيرس تايم بروي يسمعون ليس لكن مو بذل أنا هاد كوي شيء مو قد مو قد أنكرت قبيلة كبوح قف كمركو وناكر هذه أو واحد وناكر هذه أي أغانية محاد دولة دو كسو كردي محيد دولة دو ساكا كوا بريستي محا صوبحي وحبرشاد للعيدة أمني قد للعيدة دولة غالية أمنية بالعيدي مقالة واحد إنه غفكر هذيو بالوركي يسفع عن ريس بالوركي يسفع عن ريس وعلى رواه مركي إنه غفل بكفى ريس هذا وين فرماج إن دولة دي سيمانتا إن نكلوا مريكا أي عريس نكلوا مريكا شركة مريكا أسكالي شركة مريكا أسكالي كير يو اس ال ودلك اللي عيري مانت أفرق لو أعطيك سعدلك بحالي ما سعد ما بحب مروركي يسيف عونيز مريكا كمرو كتكو عبادي دونا وليه ماشي بلايان ماشي واحد يشك تان ماوكا وجلتي ماشي محب الله ما حدكو بلايا تمن قعنتا الاسكول لقين واحد برشدي امني ورمكي سنتا الاسكول قبسنا بلايا ايدر تان ايقتك مركي وراو عالوو كان ماشي الصومالي وحارتا ويري كرتا اذب صومالي ادو يو اس اي كسو ادو كارا وليه منكي كويدي وحدي كرتا وريانا ما يلالسا او دول دي حلكا لايقات ما انت لكي واحد ليه ايه مقالين بيحس مي أرماهن أو دولة دموقت مي كبح دلك صع أولاتي لكن صومالي مرة بتوعي ربطة إن قبر أنتو صدل استال سفير كيني أرماه دي بد كل على قفيرنا وح وغري عبت تي وحمد وح وغري أنا لو يديني إلى وتاسن وعلي إلى وتاسن وعلي بركة أنا أركو هي قبر روم ملحوين فرما ملحوين عن شغفرت كتاجي فرت كتاجي dulinimo dadka soomaaliyeed waligaa dulinimo raba ani weydi dulinimo idku noolaan kartaa dalku noolaan kar ma jiro falastiin waxay dagaalamayaan intaas qarniye dagaalamayaan dulinimo ay diideen way waxay og yihiin iyagoo dhimanaya inay jannada galiyaan ay og yihiin dalkooda daafacaya yuhuud la dagaalamaya bal ka horkeeyay si faa'iido gees way diideen waa dulinimo way laakiin soomaali dulinimo raba in nin Itoobiyaana oo wax aan qorno أو لصعد أو آخري أو دشي سيستاو عبتي أو حميد والله إن قبر أو شو كان وزير إسكت أحبني سنجي صومالي أني ويدي صومالي إلا إيب سلاطو دولي نما كمان بعد نما نادو عي كلين فرماج محوق قبت فرماج محوية فرماج هي بدأ دي سعلي فرماج دولة نما دي سعلي فرماج مقع عادي سعلي فرماج دولة صومالي دو كاردي وان الوا غصرين بيش عالم ما أنت إن لافر إيسا شركي صومالي وبيش عالمك اي صومالي كادش اول لاننا نلوسو دري جيرا اللي جيري ويري ويري ما انت لو يك يا شري يقول لي صومالي سلاني رطاي صومالي سلاني يلو قوانك يكسو بعد الدولة الجوابي كبعيني قوان في عن الدية ولا سنو ويني الدول قوان قلدان الدولة الجوابي كبعيني سا والرقي ليس اول لاكيو ان لو يري جير لان نلوسو دري جيرا وحال لي جير تقمد احتويد وشك بدح وين اساس به دوتك صوماليات waxay rabaan in la haysto gumaysi ku jiraan la isticmaalo imaaraad iyo kenya gaaladii xalanay laga xukumeerta soomaali laakiin ma rabto inay lugeedii iyo hebadeedii ciidamadooda xoogga dalka soomaaliyeed ay guuleystaan al-shabaab laga guuleystay soomaali calankeedii inuu ku istaago ma rabo nin walba wuxuu ku leeyahay adeerkay iyo habartay iyo eedaday iyo qabiilkay uu ku leeyahay qabiilkaaga ma beesha caalamka maanta shiri lahay qabiilkaaga beesha caalamka ma shiri lahay qabiilkaaga dhan wala maamul la sasa loo maamul la ka u fiican anti laga labo asagana lacag la siin la aliya dadkaani dalkan gad ma isa gabdhaha keen gabdhaha wi
صدل ضرب اورك صدل كليه اي ونا على قلبها ابارك بعد مع مغلي قبر كليه اي ونا على قلبها الدين اللي وصلته يا ووري ما بلابط ابارك بعد انا لا بقبض او ير يلا كفصل معنا لك يا رجل رجل كفصني بيدو وحال المشاريع وحاصل ان دول اني من الكورتكس معي سمين كونفر قلب معي سمين وحال غفر حي سمين لا بد اني واسوق قلت المدحين كتبتين ما شاء الله وسلوي وين اللفت جرين امام الكيس وين تاغني انا شرع الاسلام كو يقول رقم ادم وسط تاغره لكن دني احمد هو شرع الاسلام كو مدقمي هلك سم شرع الاسلام انا كو دقم ددكو ديال كفسنا نين نكو فسدا وعلى ولا ولا عفي ومحكمه الدكتور كش كو كنت بريديس ددك نوع عاصم دو ددك نوع عاصم دو لكن مدعويني واري معلم مدعويني لفت جرين وصاقبتي ولا جه الشيناي وعقلها هادي مجد تيك جيمي تقول تقول اصلا شلنا بنبح لو قصه ورجيده كوب سيغاس ايا بيت دابا كدعي لو قلنا تاغيري مامر كوفر قلبيت او امنك سي اد لو ادكي دتكو على سلاسه ربا لكن مركي لي نمكي كوب صدي لما قبا نمكي يرقي كوب صدي لما قبا ما انت دمن واحد ولا باي ماني امامك مساج قال كوب سنه والله وعصر ان دول نيما لو ورتي كره دول نيما لكن دل كان واحد لا دمعسيه واحد واحد مدحوين فرماج لو ديديه واحد واحد امارات يقشن لا روا واحد madaxweyne farmaajo wuxuu bedelay dhaqankii Soomaali 1990-kii ee laga bartay ayuu bedelay wuxuu nagu celiyay dawladdii ka horreysay 1990-kii dalkeena waxay ahayd heebad iyo magac iyo meel walba inaan theater leenahay inaan garoomo leenahay inaan ciidan leenahay in magac Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed wax ay rabto ay shaqato ee iyada waxaan laga rabin loo sheegay in ciidankeedii badda iyo cirka iyo dhulka ay dhisato in ciidan kaliya la soo toobaray si nabadii nool ay u timid maalin walba ciidan la soo toobaray yaa way arke wareey 300 oo ciidan ah Soomaali maanta timid wariyaa way Turkiya laakiin wiilal Soomaali ciidan ka hoggaamiyay dalka Soomaali ama maqlay 300 laakiin 600 laakiin qadar laakiin maxay ahay nimanku waa ciidan Soomaaliyeed awl maalin walba amni san loo keen jir gabdho iyo booliis waa lagu leey waxa qabtaan maalin booliis ma hartay laamiga lama rafar booliis amni san tagan ay ku hart ma jirto booliis waxaan in lacag lagu qaato bajal lagu qaato in la ka diyaari hal booliis oo wadooyinka ciidanka la taagan ma jiro oo wallahi oo billahi oo talaah hal wado oo gabar booliis ama nin booliis ama san taagin kitaab jaamacana ku dhaaranay in is joog Muqdisho ma tikada iyo imaha elborka ma wadooyinka illa afgo illa suuq wala ciidanka waa wax jagbontida joog ee baawurta baare wana rukhsad dal dare madaxweyne farmaajo markuu yimid dhaqankaas waa jooji waa jooji ma saxayso yaraa ciidanka ina dhiseenay ciidan Soomaaliyeed bis maanta waa kuwaas al-shabaab daynuunay iyo maxaa lahay iyo shabeelada dhahay iyo maxaa lahay meeshii maxaa jubada dhahay la bursanay waa ciidamadeena saasi u bursanayaan al-shabaab sharaf iyo heebad ayuu soo celiyay laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka guuleystay tuugadii dalka oo dhan ka guuleystay ummadii Soomaaliyeed jeclaatay wuxuu ku dhiirayay inuu yiraahdo shacabka Soomaaliyeed hortagaya shacabka Soomaaliyeed hortagaya codka isiyaan leh codka isiyaan leh adigana codka weydiiso adna codka weydiiso ayuu ku dhiirin kuwaniina waa ku dhiirin waay kuwii anaa nala dhashay oo nagu qabiilka waa ku dhiirin waay kuwii anii matalo awiya ilaa waa ku dhiirin waay markaasa anigana waxaan gartay inaan isaga codka siiyo markaasa anigana waxaan gartay isagana codka siiyo maxaa yeelay waa yakeen sad haddii ninkeyga awiya uga cararay uleema igara laadaan iyo wiya wax muujisanay oo isagana leeyahay wi ee Soomaaliyeen wax weydiisanay asoo dhahay ee dadka Soomaaliyeed hortagaya asoo dhahay hadii aan wax u qabtanay doortaan hadii aan wax ka qaldana oo wax u qaban wayna hay'ada madaxweynaha ma santa cid kale wana codkaasiya aniga key ila dhashay ugu beesha oo aniga aan isku qabiilkeen way hor imaan way madaxweynaha farmaajana wax uu taagan yahay Ismaaciil hortagaya Ismaaciil ayaan codka weydiisanay Ismaaciil ama isii ama qabiilkaaga sii hayni maxaan qabiilkayga siiya maxaan isaga siiya wax ii imaanayo isaga ma u jeedibi waxaan isaga ahayn oo yar taagan mama jirtay yaan kala siiya codka nin igu dhiirada waa la way Morgeris ninka 4 milyan ee reer Muqdisho ka cararay ee dhahay codka may siinayaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ku dhiiraday inuu yiraahdo
شعبك مقالده مقديشان عودك ويديسانيه هي شعبك الصوماليات قبلده دقن نرأيه والله انا مو بينهم كل شيء بعمل عبد الله فرماجه العقني مصيب حيلنا الدولة دي سكماي ما دعت تويدي سنة مطل بروح يجلس مركان تقدر كيجي أي أنت قادر كي أنا عاوية لام يعني دلني يردن دير جليه أنت عندك كي جو وحن قبطة وحمد الصوماليات أنا أنا أدوري أغري أنفعس دل كي أنا أنفعس إن دير جلي دلني يرد مركان لو أنا دل كي أنا مكسر نقطة بروح يجلس يسيف عنديس wuxuu ku dhiiraday inuu yiraahdo shacabka soomaaliyeedan hortagaya hadday ay ii gartaan inaan dalka samato bixin karana codkaysiyaan hadday dad iga fiican garanayaan oo dalka samato bixin karana codkaasiyaan madaxweyne waa maasantaani waa waree war madaxweyne waa maasantaani noo imow yaa kala tartamay inta kale waxay yiraahdeen may hal nin oo yiri madaxweyneyaashan sheekh shariif iyo canshiq iyo cabdiraxmaan canshikuur iyo kuwan kale oo laleeyahay xisbiya samaysteen nin yiri ma jiro shacabkan hortegaya shacabka muqdisho ama shacabka soomaalida hortegaya waxaan leeyahay codka isii ma jiro taas marka shacabkii soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay maxamed cabdullahi farmaajo taageeraan oo maanta magaalada muqdisho intay tagaan iskamaxaa layihaha boorar ay ku dhijiyaan ay yihaahdaan waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda وحالدان أنسو دجيني حالدان وحالدان أنسو دجيني أو الله يواتر وطلع يرضي مقالة مقدشو أن كل ديرني إن أن كل دير جلي نو أندران عتكي نديبت وأقواس طلع يرضي مقالة مقدشو أقواس استيكر واي مو جديدو لقي سفيري أكوين هنا بقى سفيري أكون ديرين ina yiraahdaan doorasho qof iyo cod arma shacabkii muqdisho waa ay raadiyaan oo iyaka stiker boorar intay qabsadaan ee warqado ee meelo ku dhigsadaan ay yiraahdaan doorasho qof iyo cod arma ay ku dhiiradaan maxaa yeelay waxaan rabnaa qofaan anaga doorano anaa noo shaqeeya micnaheedu waa intaas doorasho qof iyo cod haddaan maqasho waxaan rabnaa qofaan doorano anaga noo shaqeeya shacabka u shaqeeya abaarta shacabka fiir dhaqaalaha dalka dhalinyarada shaqaalaha shaqala-aanta dhalinyarada ah amni darada bilicda dalka madaxweyne markii shacabka ay doortaan wuxuu u shaqaynayaa shacab madaxweyne markii ay doortaan shacabku shacab uu shaqaynaya laakiin madaxweyne aan shacab dooran ciddii doorto uu shaqaynaya lacagta ku bixisa waa looyi cid walba oo magacaabana isagu u shaqaynaya sidaas ogaada waxaa taas ka mid a oo inii caddaynaya cumar finish oo madaxweyne farmaajo oo keenay gobolkan banaadir toban iyo toddobadiisa degmo sideed iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir wax shaqaa oo ka socota haba yaraatee ma jirto haddii maanta shacabka degmooyinka ay madaxweyne farmaajo dooran lahaayeen guddoomiye gobolna ay iyaka keensan lahaayeen oo degmooyinka laga doorto oo guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaashoodana la doorto oo shacabka degmo walba degan dharkeenlay dadka degan ay guddoomiye iyaka rabaan ay keensadaan guddoomiyahaas wuxuu u shaqaynaa dadka deegaanka u shaqaynaa bilicda iyo nadaafadda iyo amniga ka shaqaynaya waxa dadku ay doorasho qof iyo codan waa intaas laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu afka buuxsado guryaa qabiye igaah qabiyo guryaa qabiye igaah wallaahi oo billaahi oo tallaa guryaa qabiye igaah guri waxaan ka gatay turki guri waxaan ka gatay kenya guri waxaan ka gatay imaaraad dhaqaalo badan ayaan u baahanahay oo markaan isku dardaray adiga lacag shan milyan oo kun oo dollar shan milyan ayaan u baahanahay marka haddaan madaxweyne ku noqdo aniga oo ismaaciila kursiga madaxweyne haddaan noqdo shan milyan haddaan helo soomaaliya hala qaato maahee gacmaha laogi qaniisina yimaada qaniisin shaqadee maa qaniisina yimaada sababtoo aniga waxa aan rabaa oo madaxweyne u noqonaya waa inaan shan milyan helo sababtoo ah lacago horaan iyo guryo badanaan dhistay haddana waxaan rabaa shan milyan inaan helo shan milyan haddaan helo nolosheeda inta ka dhiman nolosheeda inta ka dhiman ma shaqaynay shaqaalaa ii shaqaynay kuwa gurigay dhaqayaan kuwa gurigay dhaqayaan kuwana cuntaday karinayaan barorkay gliis kuwana caruurteeday haynayaan intan cimrigaya ka dhiman waa raaxaysanaya soomaaliyana ha gubata maahe weligeeda qaraxda micnaheeda waa sidaas haddaad aragto nin shacab ka cararay shacab ninka cararay micnaheedu waa intaas micnaheedu waa intaas laakiin ninka ragga waa inuu shacabka hortagaa uu yidhaahda shacabow idoorta meenu sheegi kara marka
markaan doorano been ma noo sheeko. Islaa haddii la doorto 3 bilood ugu soo horeyso, markii la arkayna amnigii dhaqaalihii dalka wax ka qaban waayo, waxa leeyahay maxkamad dastuuriya joogta, maxkamad dastuuriya imaanas dalka markii madaxweynaha la doorto. Madaxweyne maxkamad dastuuriya oo baarlamaanku u coday ayaa imaanay oo madaxweynaha dhahaya bax. Warkaygii sifa cunigiis waxaan kaa codsanayaa marka adi haddaa muwaadin tahay uu malaynaa inaa muwaadin tahay qabiil iyo qurunaa kaa buuxiye anaa ogi haddaad muwaadin tahay dhallinyarada soomaaliyeed ku soo biir ee ka qayb qaado in dalkani doorasho ka dhacdo qof iyo cod anaa juudiyan ku bixinna muqdishona waan tegayaa istirkanadaanu badanaan samaynayaa meel walbaan ku dhejinayaa dhallinyarada waan ku dhiirigelinayaa dadka xataa naga fikri duwan waa u sheeganaa inay qof kale waan doortaan oo dalkan doorasho ay ka dhacdo aan anaka iyo isku afgarano inaan doorasho qof iyo cod ahayn qofka hadduu mucaarad yahay xataa inaan nidhaahno adoo mucaarada qofka harta dooro madaxweyne sheekh shariif barabtido dooro qof iyo cod ku dooro qof iyo cod ku dooro codkaa ku dooro bal warkayga si fiican dhigiso bal warkayga si fiican dhigiso waxaan kaa codsanayaa marka inaad halmar youtubekan 225 halmar ku qabta 200 subscribe ku qabta subscribe ku wada qabta waan ogahay dad badanoo waxa iga buuxa oo la ii sheega waaba la ii sheega aniga yaraay soo waxa uu yiri niyo aniga aad aan jeclo yiri fikirkaaga iyo dhiirigelintaada weligay ma arag yiri inta social media aan arkay qof kulamida sababto aan inay ka go'an tahay dalkan qabiil iyo qurun ka tegey raba inuu dadkiisi caawiyo dalkiisi caawiyo raba inay muqdisho nabad u noqoto raba in magacii soomaaliya uu helo oo kugu dhiirigeli laakiin ani farmaajo ma taageersan aniga farmaajo ma taageersan inaa wuxuu caddaynaya inuu farmaajo qabiil ku nacay moogta waan ogahay marka waan ogahay iska kay daawada mar walba waan jeclahay inaan waxyaabo muhiima inii soo gudbiyo mar walba waan jeclahay inaan dhiirigeliyo mar walba waan jeclahay inaan tuso dowladnimada meesha taal dowladnimada meesha ay taalo inaan tuso in wiilka dhalinyara aniga ila midaatiin inaad dalkiina timaadiin fasaxa yurub la hela shaqooyinka nin walba bilow qaata qof 3 wiigaa la siiya soo bax imow 2 wiig dadkaaga caawi isxilqaam wax ku dhis dhalinyarata xooggaaga nasii haddaad imaaniyan waxaa tiraada aniga guddoomiye lacagtaasa inii soo diray ku dhista meesha 500 inii soo diray dhalinyaraatiin meeshaas shibiyeedkaas in ka jajaban ku dhis oo ku dhisana fundiyankeenna waa dhisana cid yaa dhihi kar ma dhisi karta cid dhihi karta mana waa dhulkaygi waa dalkayga qof walbaa nagu dhiirinay guddoomiyaha degmadaasaa nagu dhiirinay shaqaalaha laamiga kasoo horjeedaa nagu dhiirinay ruuxileyni makaan laamigaan tegana qashigan qaadana warurkaygiis waxaan samayn karnaa annagoo maamulka gobolka banaadir la tashanayn waxaan samayn karnaa inaan meel walba caag dhigno aan nidhaahno qof walba qashig halkaas ku rido qof walba qashig halkaas ku rido wiig walbaa laga qaadaya oonaan lacag ku bixin baabuura noo joogta wiigii aan tagnaa wax leenaaye kaale ilaa laamigan qashig qad saxiibo lacagtaadan waata daasid oo qashigaas qaada waxaan ka wada shaqaynaa bilicda dalkeen waana la kala wareegaya marka dambe maamulka waa garanayaa wuxuu leeyahay lacagtaa bixinaysiin anaa bixinana baabuur anaka hayna qashigana sidiisuu noqonaya waana la ku dhiirine waana la ku dhiirine dhalinyaro iyadaa dalkeedu wax ka bedeshay dhalinyaro madaxweynaha waa nagu deganaa markuu arka dhalinyaro badan oo shaqaynaya madaxweyne farmaajo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wadooyinka la xiro dhalinyaradaasna agtooda hala tago hala baaro oo waay u baana dhalinyarada anoo soconna oo dhana war maxaa waa ciidanka maya madaxweynaha wadada maraya jooga haye dhalinyaradiini yaa wax wata biskoladii man la baaro ilaa okay madaxweynaha inii imaanay oo madaxweynaha soo istaag oo yidhaahdo madaxtooyada in kaga jeeday waxaan rabaa inaa in la shaqeeyo waa dhiirigelinay noo tahay cid walbana dhiirigelinay u tahay dhalinyaro badanaa ku dayanaya dhalinyaro badan hadda waxay garatay inay doorashooyinka u istaagaan inay yidhaahdaan dalkan doorasho ka dhece haddii istiikaro aada aragta laamiyada lagu dhejinayo britain waxaa imaanaya kacdoon shacab ee shacabku ay ku dooranayaan inay yidhaahdaan dalkan doorasho ma aqbalan doorasho qof iyo cod ma la qabanaya maya maxaa dhahay amni ma jiro doorasho dadba doorasho dadba marabno dowladda annexation ha la siiyo dowladda annexation ha la siiyo 2 sano ha joogto 2 sano ka bacdi noo balama marka haddii la qaban karana la qabto markaas waxaa meesha ka baxaya tuug oo dhan waa ka baxaya tuug oo dhan meesha waa ka baxaya tuug oo dhan nin nadiifa imaanaya midaa imaanaya wuxuu leeyahay anii shacabka codkaysiya qof walba ku dhiirinaa marka qof walba ku dhiirinaa
لكن معيشة وحنا نوم موغتا إن السنة إن إيمان كان شعب كرتيس إن إيمان كان إن إيمان كان تمر نيو البوح ليه أنا قاعد وأنا غانا دك مركا أركا عبد الرحمن عبد الشكور الشيخ شريف يا حنشيخ يا فرماج مركا أركو نين مالا يا نيو إيشك شقيقي نين مالا مي عبد الرحمن عبد الشكور وجي سن واغانا مجي إيسن واغانا مجي عن قراين واغانا عود كوريدي وركي يسيب عدوي دول النمدة أيام ما قوضوا بدن كلهم دلك هذا هذا يبدو مين إنه يبدو مين يجلس دلك هذا هذا توسين إنه متوسينس الشعب كله جربا إنه يرجع لي أنا إذا ماذا أمانك دل أنا إنقلاب كذا الشعب بتبادي تركي إلا هذا يقولي مين ما هو ملتري يقطعون على لوري هو كي دلك يقطعون على لوري الشعب بتبادي قريه يقديه هو قرن يا يا عبد الله قريه تنجيري سكول قال لميد أسعد يا الله ندرس سنين أنا كان قبيل يقرون أنا يبوي وعن كان صار لا أنا إن ده عطك سيل أنت أصل سنة قال يرد بنوني عن العيار جن أنت أنت شنا واحد يجن بنوني عن هبل ودي بنو مركز سامي ده حلو مي هبل ودي بنو مركز على هبل مي والله قاعد أنا جايو أما بنوني سجل لا هذا كوه كله أجينا هبل نومه هنا يو هبل وحن كود دار إن حفيد إنه يه هدي بنوني لو يدي حتى بنوني ما يولي waxaan ugu daaranay inuu yahay nidaacda laaya arreena bruni arna inaan ama li ku galno waxaan aan hebel noogu dhib hebel aan noo hinjin warkay isfa aan dhigis haddii lacagtaas maanta loo baad waa laga helay hebel hebel aan dhiban markii ma hebel waxuna li waxaan ninkaas u xulanay inuu yahay nin naxariis badan nin aan been aqoonin nin lacagti aan isticmaaleyn brunigiina koox naga siinin waxa dhacday hadda ka hor mid aan ta bruni u dhibanay aan noo ilaali ayaan waxaan nala soo sheegay brunigeen iyo koox kale ku dheelis oo dilacay hadda oo dilacay hadhowdii yar saaxay oo maya tiimkii brunigoodii waayeen brunigiina waa qaadnay hadda ii ka bruniga gaday waxaan u tiran inaan waxba bruniga gadin iska dhaaf ilaan haddii bruniga gadan karaan ii ka gadan la marka waxaad ogaataa qofka la aaminayo oo dadku ay aaminayaan ama aad aragto dadku jecel yihiin ama tilmaamayaan waxaa lagu tilmaamaa qofkaasi inuu yahay qof muslim ama qof nadiif oo aan been ku sheegin xataa markii banooniga la weydiisto dhahay u taga ismaaciil iyo hebel iyo axmed iyo u taga walaalayaal hadda inii soo ogolaadaan waa ini siinaya hadda aniga dheelayo banooni meel kale nooga raadi anigu kan ma dhiibi isaga maa noo sheega maya annagaa ka aragnay nama dhihin intuu noori yimi walaalayaalow saasaan samaynaa nama dhihin laakiin annaa intaa akhrisanaa waxanid ninkan waa nin fiican waa nin daacada waa ninaan been sheegin sidaasa ku dooran shacabka soomaaliyeed marka waxa looga cararay waxay tahay inay maanta garanayaan loona sheegin sheekh shariif xasan sheekh farmaajo cabdiraxmaan cabdishakuur waxyiin looma sheegin way ogyihin way ogyihin anna waa ogyahay ilaahayna waa ogyahay adigii daawanaya waad ogtay ilaahayna waa ogyahay anna waa ogyahay iyagana waa isu ogyihin iyagana waa isu ogyihin iyagana waa isugiin anna waa ogey adna waa ogey ilaahayna waa ogey wax iyihiin loon baana marka taasaa marka waxay dadka ku dhiirigelinaysaa inay yidhaahdaan ma rabno doorasho qof iyo cado aqliga uu ani cabdiraxmaan cabdishakuur ugu yiri doorasho qof iyo cado ma rabo iyo sheekh shariif iyo canshiqi iyo nimanka kale oo siyaasiyiinta doorashada ku hor orday cabdikariin guuleedii waxay yidhaahdeen doorasho anaa qof iyo cado ma rabno waxay u yidhaahdeen anna waa ogahay adna waa ogtahay ilaahayna waa ogyahay ee anigoo nin hawiyaa u yaqaanaan oo nin hawiyaa oo habargeda ka sii ah inay intay ii hor imaan waayaan yidhahdaan ismaaciil oo codkaaga nasii inay hor imaan waayaan oo farmaajana yidhahda ismaaciil saddexdaan inay aniga ninkii u rabto asleeda dalka uu samato bixinaa codka na urid haddaad codka nin kale ugu rid oo aniga laga guulaysto ismaaciil maca salaama bay bay aan lahay dalkii iyakiina ay leeyihin may ismaaciil noo codeen ma iyaka leeyihin ana halkaasi markay maraso waxaa iga baxay halkaas markay maraso waxaa iga baxay bartaas markay maraso waxaa iga baxay sababtoo waxaa iga baxday inay nimankaana isku dhiiri karin shacabkiina hor yimaadaan shacabkiina hor yimaadaan oo kalsoono weydiistaan ayaa ii soo baxday marka waxaan rabaa inaan u sheego annaga haddaana dhallinyarada soomaaliyeed kacdoonkeenina waa bilowmay muqdishona waa ka bilowmay istiikaradana waa dhejinaynaa oo ah
إن دلكان أن لا أقبلين وحان دور شقف في عدين والله وبالله أطلعنا بالنشين استيكرات قفك أغريا فهمك استيكرات قفك أغريا أفهمك كما جرتو دور شطب وحاكو قرن أنه وحان دور شق إن قفي عدين أن أقبلنا ما جرتو وان فوت وان بيرسون داسي قفي عد هدي هذه مركة أي قبيلة يقولوا كابو يحين أو هاد السلايد هاي دور شدد من رادي أو حلوانا لقيت إيميل العقل السيئ أو ذي على الوين والعقل السيئ أنا أنا دانا أنا يرد الرهيم مقدشو وحنجودكو بحيننا أنا سبق شد دور شكله أنا قد من أنا ديو دادنا ما نقول بينا وانا القرحنا حد ما شد ما شبعت ما نقول بينا القرحنا وانا الدلي ما شد ما شبعت أنت أنا قد من أنا دين إذا كدولة دقي تو أنا نارمي أنا ألقى سجوني كوري كوري مين كوري مين لم يستغنى إن لي هذا ما يحلق قبل شعبك ما عرفتي سداس أوكي ما أنت لقي بالله واحد دور الشاطر كده عسى مالي مع السلامة باي باي لكن أنت أز ما يستغنى أنت على ألقى استغنى تاي ولقى هرمر ميس عن مرة لقى عصرية ويران سدح فضة إيسار سبسكرايب مرة لقى مرسى ده واحد كعصرية أنا يوتيوب كسبسكرايب إيسارتين إنكم ماسة وعطسي وهذا جعش هاي عد كيغا ايو فكر كيغا اما اتاقر سنت هاي دور شقف في عوضة اما الدولة نمس الصوماليات عربتو دولة نمس الصوماليات عربتو مر لواد امرسي دي حدو عن كاعو صانيا ماشي كرو سارين هاي قعنت هذا انا تاسعنا وضا ديغضا مالين يرضا تاسعنا وضا ديغضا ووجيدين تاسعنا وضا ديغضا ان شاء الله دولة ووجيدين ودوين كالو جنيا إنه قفل بفهمه إنه قفل بفهمين علية وكواس قلن يردي مقدشة ووجه الدين مقدشة واقع دي. أنا عيني شيء مقدشة واقع دي نينك وقتي كاغا لومين وقتي يوسكا كاغا لومين وقتي يوسكا كاغا لومين مقدشة واقع دي ووجه ده هداد مغلي جلتين على الشباب مغالدة وراغات كداريان هداد أركي جلتين مغالدة وراغات الدولة الوعينية الوديجيو waxay dhalinyarada magaalada muqdisho ku dhiirdeen inay istikarada asalkaas ku dhijiyaan doorasho qof iyo cada ay ku dhiirdeen iyaga oo cidna iyo ciidan la socon oo kuwaas iyaga oo ciidan iyo cidna la socon oo kuwaas oo wallahi cidna iyo la socon Allah ina xafido dhalinyarada reer muqdisho waxaan leeyahay guuleysta Allah ina xafido waa hadii al shabaab waraaqada ee magaalada ku daadi jireen ana waraaqadan ku dhijeena door shaqo fiican ku dhijeena duu ilaahay si dadku ogaadaan allah ina xafido een guuleysta meel walba ay joogtiin waa taas een waxay ku leeyeen we shall not need indirect election but somali social will accept only free and fair election one person one vote that's it intaas waxa way waa stikerka ama midowga dhalinyarada Soomaaliyeed stikerada ee magaalada Muqdisho ku dhijinayaan iyadoo Soomaaliya iyo iyadoo Ingiriis si marka ay beesha caalamka xataa uu ogaato ama qof walba uu ogaado ama waraaqadan marka la baafiyay u arkaan in shacabka Soomaaliyeed ay maanta u istaageen inay doorasho qof iyo cod ay u diyaar garoobeen kana shaqayn doonaan amniga iyo dhiirigelinta ciidamada waan islaamayaa mar labaad mar saddexaad een shaqadaasna waa socota een wama santahay laba qofood kalena way isaartay waan jecelahay inta ay jeceshin in ka badan waxaan leeyahay marka een hore loo soconaya een wax dib loo noqonayo ma jirto waxaa seen qoray shacabku inay tashtaan isku tashtaan shacabku inay isku tashtaan oo ay gartaan in een doorasho ay dhacdo dalkan guula in Virginia meel walba ay joogtiin waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bye bye